maadaama ay hooyada ummadda tahay waxay xil gaara iska saartay inta tabaalaysan hadday noqon lahayd kuwo cuuryaana hadday noqon lahayd kuwo maxaan ku idhaahdaa dhibaataysan oo caafimaad darro haysato marwada qaranka marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marwo Qamar Cali Cumar inaan ugu hambalyeeyno kaalinta hooyanimo damqashada hooyanimo ee ay u samaysay inta batuulo walaashin gudoomiyaha haweenka qaranka halkaan ay ka sheegtay iyo in kale oo ka badan oo annaguna aan muxuu xoogaal u nahay maama Qamaray lagu qeexayo lagu quuri waa lagugu qanaac qaranka iyo diinta darbi qaasabaad u tahay sidaad u qorshaysay waqtigaaga lama qawadin adaa u qushuucay danyartii wadada qumnayd agoontaad quudisaa iyo bulshada qaybaheeda dhiban qabiil uma eegin weligaa oo taariikhdu way qoree maama qaaliyey qarax soo baxdo indhuhu qabteen adaa naxariista rabbigayn kugu dulqubay qof walba wuxuu qabtana taariikhdu way qortaa inaad tahay hooyo qaran bay nafluhu qireen malaa'ika ku qaada maalintay qaxar iyo dhib tahay rabbiga qaniga jannada qaasa kaaga dhigo waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed qaasatan oo ku ogahay calool jilaac aan ku ogahay waxaan ugu baaqayaa in ay garab siiyaan oo ay waxtaraan dadka danyarta agoonta dadka xanuunsan dadka cuuryaanka dadka dhibaataysan meel walba ay joogaan wadankeena waa u jeedin waxa ka dhacay abaaro fara badan oo muddo dheer isdaba socday dadka way ku dhamaadeen biyo la'aan dhacdo runtii markaan biyaha ku haysa qaadanay ama aan tubada furo waa soo xasuustaa talow intaanoo biyo maaqay ku aadi kartaan isiraahda marka qof walba Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale ayaga uga xanuunsadaan